h siyaasadda ee soomaaliya qaybtan waxaynu ku eegi doonnaa barnaamij ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo isbedelkii uu dhowaan ku sameeyey golaha dhaqaalaha ee soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaynu barnaamijkeenna isbarbardhig ku samayn doonaa golihii hore ee dhaqaalaha ee la kala diray iyo golaha cusub farqiga u dhexeeya aqoontooda iyo shasiyaadkashakhsiyadooda iyo waaya aragnimadooda shaqo ee ku saabsan arrimaha dhaqaalaha arrinta kale aan <imitation> barnaamijkeenna ku soo qaadanaynana waxaa ka mid ah isutaga imaaraadka carabta ayaa intii doorashadii madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku guulaystay ee dalka soomaaliya ka dhacday waxa uu si weyn ugu ballaadhay gudaha dalka soomaaliya iyo saamaynta uu ku leeyahay gudaha dalka soomaaliya waxaynu fiirinaynaa fargelinta iyo saamaynta uu ku leeyahay dalka soomaaliya iyo damacyada guracan ee uu dalka soomaaliya ka wado isu taga imaaraadka carabta iyo welibana madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo arrimo aad u fara badan oo liddi ku ah qarannimada dalka soomaaliya u fudodeeyay dalka isu tagga imaaraadka carabta arrimahaasi ayaan isuhortaagi doonaa oo aynu falanqayn ku samayn doonaa iyo diyaarado la sheegay inay maalmihii u dambeeyeyba ay ka degayeen magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari taasi oo bulshada ku dhaqan gobolkaasi ay si weyn indhaha ugu hayaan si weyna loo hadal hayo magaalada boosaaso agabyo milateri oo halkaasi laga dejiya iyo baabuur gaashaaman وهل كاسيلكة لجسود شيء يو حلو استعماله يا أيها الصيغة وكله برامجك هنا هنقول قادريك دونا وهنقول رين دونا تقولها نقالها دوان ومدحين حسشق محمد محمود وسبيدر كوكسمي قليه هوراي لقعلها مدحيني مدحيني هوراي محمد عبد الله فرمج ومجابي وحهاي خبره كصور شقيه عالمك هذه نقطة بنجية الدنيا بنجية هرم رين تا أفريقيا إسلامك هاي ذكره عالمية oo ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha ayay dhammaantood kasoo shaqeeyeen marka la fiiriyo shaqhsiyada iyo aqoonta ay lahaayeen shaqsiga ugu aqoonta yar waxaa lagu tilmaamay inuu soddon sanno la soo shaqeeyay banqiyada waaweyn ee caalamiga ah khimradiisuna ay soddonkaasi sano ay ahayd halka kuwa kalena ay ka wada sarreeyeen waxaa kaloo xusid mudan in dhammaantood ay haysteen shahaadada brofesornimo taasi oo ay ka haysteen jaamaacado caalamiyah oo la wada aqoonsan yahay waxaa kaloo ay khubradani ay ka shaqeeyeen oo ay ka samata bixiyeen oo ay ka soo shaqeeyeen dalal soddon dal gaadhaya kuwaasi oo ay kala shaqeeyeen arrimaha dhaqaalaha iyo dhaqaalahooda oo hoos dhaca inay ay wax ka qabtaan oo ay la tacaalaan duruufihii dhaqaale ee la soo xidhiidhay dalalkaasi dhinaca kale waxa ay sameeyeen cilmi baadhiso aad u badan intii ay joogeen dalka soomaaliya waxaayna daawaceen ilaa iyo labaatan cilmi baadhis oo ka hadlaysa arrimo kala duwan oo mid kasta ay arrimo ku saabsan dhaqaalaha iyo sida loo horumariyay wax kabeddelka dhaqaalaha lagu sameeyo ka hadlayay waxaa kalo iyadana ay soo saareen soddon cilmi baadhis oo golaha ee xaruntiisa taallay dhinaca kale khuburadani waxay ahaayeen khuburo uu caalamku u soo istaagaya hay-adaha caalamiga ee dhaqaalaha adduunka ka shaqeeyaana ay xishmad gaara iyo soo joogsato ay u hayeen oo si weyn looga xishmaynaya maadaama ay ku guulaysteen dalal badan oo dhaqaalahooda hooseeyey inay wax kala qabtaan oo ay kala shaqeeyeen duruufo dhaqaale oo soo foosaaray dalalkaasi ay horey uga soo shaqeeyeen intii ay soomaaliya joogeenna waxa ay ka shaqeeyeen horukac weyn oo dhinaca dhaqaalaha waxaayna soo gaarsiiyeen soomaaliya in nidaamka dayn cafinta oo ay kaalin xooggan ay ku lahaayeen soomaaliya meel wanaagsan laga soo gaarsiiyey taasi oo keentay wejigii ugu dambeeyey lagana rabay dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud inay inta ugu dambaysa ay israaciso oo ay soo gabagabayso khubradan waxaa ka mid ahaa dad ajaaniiba oo kala talinaya arrimaha dhaqalaha soomaaliya waxaana ka mid ahaa ra-ysul wasaaraha dalka sudan haddaynu fiirinna haddaba daawadayaal golaha cusub ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu magacaabay waa gola aan horay uga shaqaynin hay-adaha caalamiga ee adduunka bangiyada adduunka ma aysan ka soo shaqaynin qaarkoodna waxay kasoo shaqeeyeen dowladda hoose ee xamar ee gobolka banaadir sidoo kale waxaa la sheegay inay ka mid yihiin rag dhallinyaro ah oo hadda iyagu ee shahaadooyin iyo jamaacdo kasoo qaranjabiyey horeyna aan takawus iyo shaqo aana usoo qabanin sidoo kalena lasoo warinaya inay ahaayeen dad shaqatoona haddaba su-aashu waxa ay tahay miyay ka bixi karaan khubaradaasi hore emeelaha ay ka shaqeeyeen oo ninka ugu yari uuodon sano oo khimrad shaqo ah uu kasoo shaqeeyey bangiyada caalamiga iyo arrimaha dhaqaalaha ee adduunka in lagu bedelo dhallinyaro aan weli aan shaqadaasi eaan waxba kasoo qaban iyadoo la ogyahay in ragga intaasioo dhan kasoo shaqaynhayay ay wax fara badan caalamka iyo dhaqaalihiisa iyo habkauu shaqaynayo ay wax badana socdeen waxaa kaloo xusimuda in golahaasi hore

cafin lahaa caalamka wax ka hordhigi kara in lagu bedelo dhalinyaro aan ayagu way aragnimo shoqo lahayn caalamkan aan la soo shaqaynin xagga dhaqaalaha iyo khubro dhaqaalana aan ahayn oo aan arintaasi si weyn uga soo shaqaynin ya wax ka bedeli kartaa waa su'aalaha ugu badan ee arrintaasi si weyn loogu durhayo golaha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne xasan sheek maxamuud ujeeddooyinka haddaba laga leeyahay ayaa a fahmilayahay madaxweynuhu haddii uu bedelayo golaha ma la waaye rag kale oo khubro ah oo u dhigma ee raggaasi hore iyo khubrada iyo takhaquska iyo aqoonta ay u lahaayeen dhaqaalaha rag lagu bedelo oo aqoontaasi lame la waayoy waa su'aalaha ugu badan ee ka imanhaysa golaha cusub ee dhaqaalaha ee uu madaxweyne xashanhekh maxamuud u magacaabay haddaba ujeedooyinka laga leeyahay ayaan ilaa iyo hadda la fahmaynin waxaa dad farabadana ay aaminsan yihiin in arrimahan dana kale oo leexsan uu ka leeyahay madaxweynuhu balse laakiin waxaa uha la ogaan doonaa hadba siday u shaqeeyaan golaha cusub ee dhaqaalaha iyado oo la durhayo khibraddooda iyo waayaaragnimadooda shaqe ee ku saabsan dhinaca dhaqaalaha marka la barbar dhigo golihii hore ee uu magacaabay madaxweynihii horee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo kuwaasi oo aynu khibraddooda ka soo sheekaynay iyo takaquskooda iyo aqoontooda iyo meelaha ay ku soo guulaysteeniyo dalalkiiay sohyeenduruufaha dhaqaalaha ee ku xeeran dalka somalia inta ay joogeen umuuraha ay horkiciyeen ee horay ay u dhaqaajiyeen oo ay ka mid tahay hawlsha dincfinta oo ay meelgebgebaadaba arintaasi wixii ka soo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeena waxaanu gudbaynaa dhinacaas iyo magaalada boosaaso iyo isutaga imaaraadka carabta oo isagu wada hawlihii ugu badnaa iyo faragelintii ugu badnaa ee uu dalkamal haydir ee doorashadii shan iyo tobankii may ka dhacday dalka soomaaliya uu ku guulaystay madaxweyne xaasan sheekh maxamuud waxaa la soo waranhayaa in magaalada boosaaso in ka badan labaatan duulimaad ay ka samaysay isbuucii lasoo dhaafay dalka isutaga imaaraadka carabta duulimaadyadaasi waxaa la sheegay in laga dejiyey qalab milatari iyo gaadiid milateri oo magaalada boosaaso laga dejiyey gaadiidkaasi waxaa la sheegay inay yihiin gaadiid gaashaaman oo xataa aan soomaaliya qaarkood laga ogolayn maadaama ay saaran tahay cunaqabataynta dhinaca hubka taasi oo loogu talagalay in ciidamada isutaga imaaraadka carabta oo halkaasi laga dejiyey ay isticmaali doonaan waxaa kaloo lasoo warinhayaa in diyaaradahaasi ay wadeen saad iyo wax kasta oo sahay a u baahnaayeen ciidankaasi oo ay ku howlgali laciidamadani waxaay fariisimo ama xeryo militery ay ka samaysanhayaan sida ay war ku tilmaamhayaan magaalada boosaasa iyo gobolkaasi bari iyo sidoo kale gobolka gardafu ee maamulkaasi puntland

magaalada boosaaso ku dhaqan aya arrintaasi ay ka digayaan inkastoo si cad arintaasi hadda aan loo haynin xogteeda rasmiga laakiin waa digniin ka imanhaysa shacabka ku dhaqan magaalada boosaaso oo ku saabsan in israa'iil loo soo minguuriyo dhinaca soomaaliya horey isutaga imaaraadka carabta waxa uu sidaasi oo kale ugu sameeyey dalka yaman oo jasiirada dalkaasi uu leeyahay u gacanta kuda kadibna uuu gacangeliyey dalkaa isu taga imaaraadka carabta uuu gacan geliyey israa'iil oo hadda ay gacanta ku hayso waana doonista ugu weyn ee e, isral e e, e, ay doonahaya ina casama gacanka cadmeed ay ka hesho fadhi iyo meel istraaji o ay ba, e, ka maamusho dhaaaaaadafargelintaas iyo hawlahaas waa dhina kalesoo wariaiilsomaaliaynga haa i aaa imaaraadka carabta aykasamao gudahadalka soomalia gaaahaa maamukaasi puntlawaaaua wado qoraa in jubbaland ay ka samaysato saldhig military magaalada muqdishona saldhigeeda ayay dib ula wareegtay waxaana hadda e u ga hirgelay gudaha magaalada muqdisho inay ka qorato in ka badan saddex kun oo askari kuwaasi oo e dalka masar uu tobabar ay kusoo qaadan hayaan loona adeegsanhayo danaha ay leedahay isutaga imaaraadka carabta ciidamadaasi waxaa loo adeegsanhayaa in lagu dhexdaro ciidanka xoga dalka soomaaliyeed sidaasina e loogu adeegsada cid kasta oo ka hortimaada danaha isutaga imaaraadka carabta ujeedada ay isutaga imaaraadka carabta leeyihiin waxaa ayadana lambar wan ka ah sidii dekedaha soomaaliya gebi ahaanba loo cunaqabatayn lahaa oo ay u ahaan lahaayeen kuwo fadhida magaalada boosaaso dekeda ku taalla ayaa soddon sane loo saxeixay hadda muddo afar sana ayay gacanta ku hayaan ilaa iy haddana tallaabo ay dhaqaajisay oo ay wax ka qabatay ma jiraan waxaana ay arintaasi ka turjumaysaa sida isutaga imaaraadka carabta ay ga go'antahay in gebi ahaanba dekadaha dalka soomaaliya ku yaalla ay noqdaan kuwa fadhida oo aan shaqaynin si e e ay u ilaaliso dekedaha ku yaala dalka isutaga imaraadkacarabta dhinaca kale baarlamaanka hore ee soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxa uu diiday dekedaha soomaaliya uu isutaga imaaraadka carabta uu maamulo balse laakiin arintaasi ma aysandhaqagalin madaxweynihii hore ee soomaaliya ayaa gebi ahaan isagu isutaga imaaraadka carabta xidhiirkii kala dhexaynaya soomaaliya u jaray kadib markii la arkay faragelinta iyo faolxumada ay ku hayeen dalka soomaaliya

en uu dabada ka riixaya oo uu garab ku siin hayaa sidii soomaliya y u kasnaan lahayd asagoo dantiisa iyo ujeeddadiisa ugu weynay tahay sidai u ilaaliya danihiisa iyo inuu gacanta ku hayo dalka soomaaliya iyo degadihiisaba haddaba arrintaasi waa nasiib daro iyo waa gumaysi kale oo dib loo soo noqday waxyaabaay dadka soomaaliya kasii xoroobayeen oo laga <laughs> sii raysan hayey ayaa dib loogu soo celiyey mas-uuliyadaasna waaqaadaysa dowlaa ee federaalka ee soomaliya hogaanka u haya madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo kalifay in mar kale dib usoo laabato fargelintii baanayd iyo foolxumadii dalka soomalia lagu hayn jiray adaba wx kusoo bira umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee banaamijyaeeqybijmi